بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلن توعا ونكسن داود اللي دلكين با ملكس تو أدجوكتان هالكني ومرقاتي تي في كسو دواد برامج كفلانقين تحوك تعالمك قطب بدا داود يال برامج كأينو ديردكو ساري دون هدي الله أود لأور عليك نقضو حاكم دا أبي أحمد يوحا أوكرا كلمي دولة تركيا محاسا كجرة إن دولة تركيا أي تاجر وينسي دون تملتريق إثيوبيا برامجك أيان داوودي هالكو فلانقين دونا سيدوك الداوودي هالبرامجك نوحان يدكوه هنا مدحوينيه ودنك أفغانستان وكدقي إماراتك عربتا يفرين أدك أو هالكاسيك صدري يدولة تركيكا أو شاعي سيطلام لما فلانا أو أي أقادي سودنك أرورك طالبان ماركالي داوودي هالسود وادا وحقق أينوكو بلاونا رئيس الوزراء إثيوبيا أبي أحمد أيا وحا وبوقشو كجوغا ودنك تركيكا إساق أو سوغاري maalintii shalay tahayd caasimadda magaalada Turkiga ee Ankara halkaas oo si weyn loogu soo dhaweeyay waxana sidoo kale uu kulan la qaatay madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo ay ka wada hadleen arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda waddanka Ethiopia iyo sidoo kale iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya labada dawladood shir jiray oo si wada jir ah u qabteen madaxweynaha waddanka Turkiga iyo Abiy Ahmed waxay uga hadleen waxyaabaha la isku afgartay iyadoo sidoo kale heshiisyo la gaaray أبي أحمد أيا أوغا مهد عليا دولة تركيا تاجر دا أي مرول بلا قرب تاجن تحي دولة إثيوبيا يا شعب كيدا وحانا أو شيغي إن مرنبا آني إلو بدونين تاجر دا إيو وحول با أي أترين دولة تركيا يا شعب كودا وحانا أو شيغي إن تركيا أي تحي صاحب دو إسلامر كان وحيابا بطن أي كودا هلين مدحوينها تركيا dina isna madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo isna halkaasii ka hadlay waxa uu sheegay in isaga iyo Abiy Ahmed ay isku afgarteen in dawladda Turkiga ay garwadeen weyn ka noqoto xiisadda u dhaxeysa Ethiopia iyo sidoo kale Sudan isla markaana laga wada hadlo wax walba oo jira si heshiis looga gaaro sidoo kalena waxa uu sheegay madaxweyne Erdogan in uu kala hadlay Abiy Ahmed xaaladda gobolka Tigray iyo dagaalada socda waxana uu sheegay in Turkiga uu mar walba garab taagan yahay dawladda Ethiopia dina kalena dawladahan waxa ay ku heshiyeen iskaashi military oo ku saabsan in laga saacido dawladda Ethiopia arimo badan oo dhanka military ah waxana arintaas shaki weyn ay ku abuurtay mucaaradka dawladda Ethiopia oo iyagu markii horeba shaki ka qabay in Turkiga ay diyaarado dagaal siinayeen dawladda Ethiopia gaar ahaan diyaaradaha loo yaqaan Bayraktar TB2 waxana sidoo kale waxyaabaha la isku afgartay kamida arimaha gargaarka iyo dhanka horumarinta أبي أحمد أيها سفر كيسان سوء قبق قبين أيها إساق أدب أقول لابان أيها ساعدها سوء سوء مقالة داديس أبابا أي عاصمة دا ودن كيسو هوي أي إثيوبيا تركيغا أيها هوري لوغو أيدي إن او دونيو إن او دياردها بيرغتار تي بي تو سيو دولة دا إثيوبيا سي أي اوغا عاويان داقالة دا دنكا هودا أه أو أي لدقالة من تي بي ألف hasa ahaatee weli dhanka TPLF arrimahan iyo heshiisyada military ee la gaaray wax waraa kama aanay soo saarin hadaba wixii ku soo kordhay xaaladaha Ethiopia wararkii barnaamijyada dambe marqaati TV ayaan daawadayaal idinku ku soo gudbin doonaa hadii aan la awood la oraali ka noqdo arrimaha Turkiga ayaa ku gudajirnaa iyo dawladda Turkiga ayaa wada hadallo la leh dhamaan dhinacyada Afghanistan oo ay ku jirto Taliban waxayna si togan u aragtaa farimaha ay kooxdan dirtay tan iyo markii ay la wareegeen xukunka dalka waxaa sidaas sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga wasiirka ayaa hadlay maalin kadib markii ila wareedyo amni oo Turkish ah ay sheegeen in ay Ankara ay meesha ka saartay qorshe ay doonaysay in ay ku ilaaliso garoonka diyaaradaha Kabul kadib ka bixitaanka ciidamada NATO ee Afghanistan ila wareedyada amni ayaa u sheegay wakaaladda wararka Reuters in Turkiga oo leh ciidamada ugu badan NATO ay taas beddelkeeda diyaar u tahay inay kaalmo farsamo iyo mid amni siiso Taliban haddii ay codsato. Waxaan wada hadal la leenahay dhammaan dhinacyada oo ay ku jirto Taliban ayuu yiri wasiirka oo shir jiraayid ku qabtay dalka Jordan. Waxaan si togan u aragnaa fariimaha ay ilaa hadda bixiyaan Taliban marka ay noqoto kuwa ay u direen ajaanibta, diblomaasiyiinta iyo shacabkooda. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa inaan sidoo kale aragno ficil ayuu yiri wasiirku. Turkiga oo 600 oo askari ay ka joogan Afghanistan ayaa sidoo kale amaanka garoonka iyo xaaladda kala gurka Afghanistan kala hadli doonta Mareykanka iyo dalal kale sida uu sheegay wasiirku. Dhinacyada Afghanistan iyaga ayaa ka wada xaajoon doona dhammaan arrimaha ayaa qayb ka noqon doona kumeelgaarka dowlad noocay ah ayaa la dhisi doonaa dhammaan arrimahaasi waan ka hadli doonaa balse dalka wuxuu hadda u baahan yahay inuu dego ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga.
sargaal sare oo Turki ah ayaa sheegay in wadahadalada Taliban oo bilowday ka hor inta aysan kooxdan la wareegin guud ahaan dalka ay wili socdaan isla markaana ciidamada Turkiga ay sii joogi karaan garoonka haddii Taliban ay codsadaan. Ma garanayno haddii Taliban ay haystaan shaqaale ku filan oo maamula garoonka. Waxaa laga yaabaa inay taageero farsamo na weydiistaan joogitaanka ayaa ku sii jiri kara naqshadaasi ayuu yiri sargaalka. Taliban ayaa hore uga digtay Turki in ay ciidamadeeda sii joogaan Kabul si ay u ilaaliyaan garoonka, hase yeeshee sargaalkan ayaa sheegaya in aysan weydiisan in ciidamada Turki ay ka tagaan Afghanistan, iyaga oo rajeynaya in xiriir wanaagsan ay la yeeshaan dalalka muslimiinta ah ayna ka caawin karto inay helaan aqoonsi caalami ah. Turkiga ayaa kulamala leh saraakiisha militari ee Taliban iyada oo u maraysa Pakistan, halka sidoo kalena ay xiriir la leedahay garabka siyaasadeed ee kooxda iyada oo u maraysa Qatar, sida uu sheegay sargaalka oo codsaday inaan la magacaabin. Hay'adda sirdoonka Turkiga ayaa ku lug leh xiriiradan, sida uu sheegay sargaalka oo intaasi ku daray waa laga laabtay qorshihii la wareegista maamulka garoonka diyaaradaha Kabul marka ay baxaan ciidamada Mareykanka, balse weli ma jirto dalab ah inaanu degdeg u baxno. Fariin noocaas ah kama aanan helin Taliban ilaa iyo hadda, ayuu yiri sirgalkan. Weli daawada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaad la socotaan Markhaati TV ayuu idin kaga imaanaya. Meel walba joogtaan waqti wanaagsan ayaan idin leenahay. Markana bal aynu eegno, madaxweynaha waddanka Afghanistan Ashraf Ghani ayaa magangelyo ka helay Imaaraadka Carabta sida ay baahiyeen dalkan. Mr. Ghani ayaa ka tagay Afghanistan iyadoo Taliban ay ku sii siqday magaalada caasimadda u ah ee Kabul dhammaadkii toddobaadkan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Imaaraadka ayaa sheegtay in dalku uu soo dhaweeyey Mr. Ghani iyo qoyskiisa sababo la xiriira bini'aadamnimo. Qodbad video ah oo Arbacadii xilli dambe soo duubay Mr. Ghani ayaa beeniyey in uu baxsaday, wuxuuna sheegay in uu u baxay si uu uga hortago wax uu ku tilmaamay musiibo weyn. Hadda waxaan joognaa Imaaraadka si loo joojiyo dhiigga daadanaya iyo fowdada, ayuu yiri. Waxaan hadda ku jirnaa wadahadallo aan dib ugu laabanayno Afghanistan. Mr. Ghani ayaa sidoo kale sheegay in wararka la isla dhexmarayo ee ah in uu safarka Imaaraadka uu ku tagayey uu hore ugu sii qaatay lacag aad u fara badan ay yihiin kuwa been abuura oo sal yaraatoona lahayn. Madaxweynaha 27 sano jirka ah ayaa dhaleecan xoogan kala kulmay siyaasiyiinta kale ee Afghanistan, taasoo ku aadan in uu dalka ka baxay. Ilaahay ayaa la xisaabtami doona, qarankana waa uu xukumi doonaa, ayuu yiri Cabdalla Cabdalla oo ah gudoomiyaha golaha sare ee dib u heshiisiinta qaranka Afghanistan. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sidoo kale dhaleeceeyay xukuumadda Afghanistan baxsigoodii khudbad uu jeeday Isniintii. Goor dambe oo Arbacadii ah, ku-xigeenka xogeeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa wariyaasha u sheegtay in Mr. Ghani uusan hadda xubin muhiima ka ahayn Afghanistan. Si kastaba ha noqotee, Mareykanka wuxuu sii waday in uu ku tilmaamo madaxweyne Ghani, iyadoo waaxda arrimaha dibadda ay sheegtay inaysan jirin xil wareejin rasmi ah. Mowqaal kala soo duubay oo si toosa loogu baahiyay Facebook-ga, Mr. Ghani wuxuu sheegay in kooxdiisa amniga ay kasoo daadgureeyeen qasriga madaxtooyada xaalad aan xitaa kabaha la xiran karin. Dhacdooyinkan waxa ay u dhaceen si xawli ah. Waxaan doonayay inaan wada hadal la galo oo sameyno dowlad loo dhan yahay oo lala yeesho Taliban, ayuu yiri, isagoo intaasi ku daray in uu taageersan yahay wadahadalada u dhexeeya Taliban iyo saraakiishii hore ee maamulkiisa. Maaha markii ugu horreysay oo ay Imaaraadka Carabta ay si buuxda u siiso hogaamiyaal iyo madax baxsad ka ah oo ka yimid dalal kale. Ra'iisul wasaarihii Pakistan Benazir Bhutto ayaa Dubay ka dhigatay hoygeeda cusub sanadihii 1990-yadii ka hor inta aanay dib ugu noqon xukunka. Mr. Ghani ayaa isna xukunkaasi yimid sanadkii 2014-kii, waxaana mar kale dib loo doortay sanadkii 2020 bishii Febraayo. Gudaan daawada linta aynu ku soo gabagabeynayna barnaamijka falanqaynta xogta caalamka idin kaga imaanaya Markhaati TV, barnaamijka mid la mid ah tan ku kulmin doono. Nabadgelyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.